dalka abaar baan baahsan baa ka dhacday oo kulul bariga galbeed way ka dhacday xoolo saameyn weyn baa ku yeelatay xoolo aad ma weer yihiin xoolo markii hore ahaan jiray qiimo naasilo wanaagsan lagu iibin jiray markii cirkay qabteen insha Allahu ta'ala ilaahay baan markii hore baraynaa inuu dhulka barwaaqo ka dhigo iyo rays iyo roob marka xigta waxa weeye dawladda Soomaaliland waa inay seero u sameeyso xoolaha lagaga gaashaanto oo wax lagu kaydiyo oo gabaarta lagaga gaashaanto waa inay sameeysaa ayaanu leenahay.